أنا أمبارين جيدني ناشر كذا بلا ميديا إسوس صار تفيلم كأي شحمرة بدنك أي كب يحضو ما قشر كذوت أي فيلم صوص صارتا إسوس مالي كويالا فيلم أنت أي صوص صاران واي أرضي ذا أي اتحانك أقولي ذي وين فيلم كان كليا تارجت لو قلت وحالي عجرتك عنت على ماذا وكسيسي مهنا أو قبيلة أنا ونوغو جرتك اللي جرسيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وويل كيني ولا لها قلبك fadlan channelka hadda ku cusub tahay nagu dhiri geli inaan gaarno 1 million waxaana noogu dhiman subscribe no sir like tan aan nagii loobin waa dhalka kaliya aan kugu leeyahay qaybta commentigana tala i tusaale ee fikirkaada nala wadaag waayo weel i walaal adan noogu dhaw taladaadana muhiim ay noqotaa anyway mar hadan soo fariisto white house keega arin ba qasan arin ba saxid u baahan arin ba mugdi ku jira kaaw baan intoosh bun lagu siiyo hal markuu adag yahay ayaan soo fariista white house kiga anyway waxaa jiray filim labadan bari qabsaday bulshooyinka Soomaaliyeed filinka oo saameyntiisa lahaa filinka qaabka loo duubay waxay ka turjumaysaa Soomaaliya inay gaartay tiknoolojiyadeedii heerkii ugu sareysay بس كأنه في شي رائع على الموسيقى والليك الحماس اللي فيه في شيء قوي ها مركا فيلمكا ايا وحا لغا سو بخيي فالعلن سامينتيدا ودتا وحان ربا ان ان دور قودب اس دول تاغو تاو اه فالعلنتي اي سو بخيين بعد واخ برشدا اسوسيشن اوف سومالي يونيفرسيتيز ASU iyo وحان ربا ان بدن فالعلنتي ددوينها فيلمكا اي كبخيين ان اس بربردي كو سمي talay tusaale ee fikirna inaan ku darsado wixii marka mugdi ku jirana aan isku dayay inaan wax saxo anyway waxaan rabaa inaan isla daawano falcelintii dhalaysha lahayd ay ka soo gudbiyeen baahda waxbarashada filimkii arday bal aan isla daawan aan ambaareen jeedinaynaa shirkadda bila media ee soo saarta filimka aan shaxumada badani ay ka buuxdo kaas oo keeni kara fasahaad ballaaran oo bulshada u dhaca horta ugu horeyn waxa dhahay filimka arday waxay ka turjumaysaa anshaxumo taa oo aafo ku ah bulshada Soomaaliyeed waa hadalka sida uu dhigay laakiin anshaxumo horta maxaa noqon kara anshaxumo waxaa noqon kara in filim dhexdiisa lagu soo gudbiyo muuqaal anshaxumo ah rag iyo dumar ay qaawan yihiin ka oo lid ku ah shariicada Islaamka laakiin filimka arday sidaan aragnay waxa uu ka turjumayaa muuqaal lagu dhiirigelinayo in psychologically ardayda sida aad la socotaan qaraxii maalin dhaweed dhacay waxaa ku nafwaayay dad badan waxaa dhab ah in dhacdooyinka caynkaas ah ay dhibaatooyin nafsi ah u geysato qalbiyada goob joogayaasha dhacdada marka halka waxaa ka cad filinka in fariintiisu aysan ahayn anshaxumo bal ku soco saddex waxaan shirkadda bila media ku ambaareynaynaa in filimkani ay kas si kas ah ay ugu soo aadiyeen waqtiga imtixaanaadka si ardaydu uga mashquulaan waxbarashada arrintana waxay keeni kartaa in sare u kac in uu sare u kaco tirada ardayda ee ku dhaca imtixaanaadka iskuulada waxaan rabaa qodobkan dhammaanteen inaan isla fiirino filim 25 daqiiqo ah maalinka jimcada bis soo galay miyaa sabab u noqon kara arday badan inay imtixaanka ka dhacaan no waa su'aal fudud waayo فيلم شان إلا باتن دقيقة هدو اتحان أرضي كريداي فنانين تا مالنتي وحي سو ساران لو بقلو هيس هيسا اي فيلمان تا وحا سامين بدن هيسا وهي واسد دح دقيقة يا عنو قسو واحو دقا يسرا مالنتي كونترا دعيلات فالعلين وح برشا اي سن كسو بحنين هيسا محاسو انا فيلم كسو بحيان تاذكا لفيلم هدو سبوا اي أرضي بدن انا اتحان كدعان ميقشير كذوت ايا فيلم سو سارتا ee Soomaaliya ku yaala ama Soomaaliya ka soo baxa filimanta ay soo saaraan way ardayda ay imtixaanka ugu riday waayeen filimkan kaliya target loogu dhigtay filimkan kaliya isha loogu hayaa waxba meesha kaaga soo baxay waxba meesha jira marka waxba qasan afar waxaan ugu baaqaynaa milkiilayaasha iyo maamulka shirkadda Bila Media inay joojiyaan baahinta filimka faalgelin buuxdana ay siiyaan bulshada Soomaaliyeed shan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ilmahooda ka ilaaliyaan
fiirsashada filimka loogu magac daray arday maadaama uu yahay film mashruuc ah oo lagu faafinayo dhaqan xun oo ka soo horjeeda diinta islaamka sidaa daraaddeed waxaan bulshada soomaaliyeed mar kale ugu baaqaynaa inay iska joojiyaan adeegsiga TV-ga bila media inta uu filimkani socdo si ay ugu badbaadaan waxyeelada uu filimkani u geysan karo caruurtooda intaani waxaa iga soo dhexbaxday in la rabo filimka arday maadaama fariin in badan saameyn leh uu xambaarsan yahay in la curyaamiyo oo filimka la rabo in hawada laga saaro taa ii soo baxday taa maxaa u leeyahay waayo wuxuu leeyahay waalidiinta waxaan ka codsanaynaa filimka in ardayda aysan TV-ga ugu daarin waxaan aragnay dhibaatooyin badan oo anshaxumo ah Soomaaliya ka dhacay waxaan aragnay gabar 9 jir ah waxbarashadeedii iyadoo ku jirta inta la kufsaday dabaq laga soo tuuray waay baahda waxbarashada ay arinta ugu hadli weysay oo ay u dhiiweysay gabar 9 jir ah inta la kufsado yaa dabaq laga soo tuuro waa anshaxumo waa cambaareynina ay ugu mashquulsan tahay filimka sababta marka waxay ku cadaynaysaa in tuhun yar filimkaani uu ku jiro la rabo filimkaani in la curyaamiyo la baabi'iyo teeda kale filimka in badan laga fikiro waxaa ku cadaynaysa directorka filimkaani qaabka uu ula dhaqmayay ardaydii filimka duubaysay waxaa dhici jirtay gacanta calamada waa kasii simahno oo qabiilada anaga noogu jirta dhici jirsiiba sameysha qabiilada uga muuqanin marka hal siin oo kala duubo hal erey qaldan ku jiraa wuxuu celinayaa teeda kale directorka filimkaani filimkiisii ayaa leh xitaa heer wuxuu gaaray shirkadda ugu caansan filimaanta suuq geysa Netflix in xuquuqda filimkiisa ay iibsato ruux ajaanibtii filimaantiisii ay rabaan inay iibsadaan ma kula tahay wax shareecada islaamka lid ku ah inuu bulshada usoo gudbinayo no ugu dambeyn taxanaha arday maxaan ka baranay 5-20 daqiiqo ugu horreysay kow waxaan ka baranay in ardayda xilliga ay faraxsan yihiin in aysan ku habooneyn in la dhibaateeyo markay dhammaantiin oo idinkaga mahadcelinaya wiilasha wali sii baqaasan da faarixiiga oo hadda moobeelka igu duwaayo waa maadsantay labo ardayga xaalad adag markuu galo maskixiyan ama qarax uu la kulmo ama xaalad dhibaato family markay haysato inuu u baahan yahay ruux psychologista ah la talin badan siiya si ardayga dhibaatada maskixiyanka gaaray loogu daaweeyo waxaan isla xafiiskayga idinkugu diyaariyey khabiirad ku takhasustay la tacaalida arrimaha nafsiga ah ee soo wajaha qofka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qarxii ugu dambeeyey soo ku saameeyey miyaga sheekayn kartaa adoo raali ah anuu san hibaa qowaa saas daa hibaa xaagi tigni baa xabihin qodobka 3-aad oo ah ruuxa waardiyaha ama security-ga ah in ay ku haboon tahay inuu yahay ruux tawbaran tawbar u qabo xirfadda waardiyanimada ah security-ga adduunka jaamacada loogu baxa laakiin waxaa aragnay arday iyo waardiyo is-caynaya da'minis waxay ka turjumaysaa filimkaani in lagu wacyigelinayo ardayga iyo waardiyaha in labadaba ardayga saxiis uu u baahan yahay waardiyana uu tawbar u baahan yahay maxaa ka khaldan oo ku beero yaa bartaag ama ayaa suuqi ma u aqaanaan waa mashiinka xawaastada gacmay heysid maa duntaada laga shaqoona duntaada qoso bas taradiyay duntaa fiirsa shaqada ilaa soo asbaxay hay maxaa horun soo soco sidad ku baaraan kama helin bo maxaana micnaha mashiina bahaystaa gacma xayso aaday tobar laanta kintay wadankan dadada shaqadooda leena shaqalo dhiira yaa waa aragna wallaah qodobka ugu dambeeya taxanaha arday uu xambaarsan yahay waxay tahay in ay haboon tahay waalidka in uu saaxiib ka dhigto owlaadiisa waayo taa waxay ka caawinaysaa wax badan xanuun badan dhibaato badan uu qalbiyan dareemayo in uu kula wadaago tala uu kaa soo doonto inta uu wiilkaada noqon lahaa ama gabadhaada ay noqon lahayd mid uqdad ku korta mudul ninkii dhisaa ka weyne anayga ma warbadnide meel iga fariisto macquul baa laakiin an hadda yaxsuubi leedahay mal wajalaan la inta xiisinaya 3-da kugu dareynaa mar ma hooshaadii ay qabanay maalintaas waxaa xalinayna si la sameynayna anyway filimka
intaan ka aragnay wax dhaliil ma lahan hadii filimka dhaliil loo yeelo taa waxa meesha ka cad in filimka la rabo in la curyaamiyo taana si wada jir ah anaga ugu hortageyna cidna dirsatay ma leh cidna taageerna dhaaday ma leh wax walba bulshada faa'iido u ah anaga dan bay noogu jirtaa waayo filimka waxa ku aragnay in ardayda ay u labisan yihiin qaabka ardayda caalamka kale ugu dambeyn baad waxbarashada waxaan leeyahay inta aadan wax dhaliilin waxa ka qaalisan in badan inaad wax ka fikirtid waayo aqoontu wax bay hagtaa haddaad tahay waayo arag aqligu waa kuu ilays farinta aad xambaarsantiino ah baa waxbarasho waxaa wanaagsan farinta inay noqoto farin wax laga faa'iidaysan karo like share comment see you